நபிக்கு ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் ஹோரி இக்ரா சூரத்துல் பக்கரா ஒரு அக்ரிஸ்த சூரத்துல் பக்கரா ஃபின் அக்தஹா பரக்கா அக்ரிஸ்தல அக்ரிஸ்தனாய அம ஹிஃப்தின் தல ஹிஃப்தினாய பரக்கவாய வத்ர்குஹா ஹஸ்ரா குஃப்கி கத்தகலாக்கீன் காதம் வாய அக்ரிஸம் வாய وحي قريسه كله عسون باكش الله يناي ولا تستطيعها البطلة تدك سحر ولا ياش يعني سورة البقرة قف أقرستو وحبا كما طريقة ردن آتك أوقي مهبضا وصورة البقرة ليراهو نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحونو غيري قريقها اللغو أقريو قريقه اللغو أقريو شيطان مصو قلايا هذا بصورة البقرة أقرستا محالا قوضا مينا أديق أقرست ميا مدد كلاكو أقرنايو hal mar in la aqriyo miya kor in loo aqriyo miya ajal maa la shidanaa ama raadiyo mise cd mise youtube aa la shidanaa maxay tahay maxaa laga wada alxamdulilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wanaa joogtaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago suurad aada u qiimo badan uu nebiga sala allahu calayhi wasalam fadaa'il badan ku sheegay hadda ka horaan ka soo hadlay fadligeeda iyo waqtiga la aqristo laakiin maanta hal boynti aan rabaa xoogga inaan saaro inshaa allah boyntigaasna walaalayaal waxaa waaye suuraddan aadka u qiimaha badan oo suurat albaqara la yidhaaho nebi maxamed sala allahu aleyhi wasalam wuxuu nagu yidhi guriga ha lagu aqriyo guriga lagu aqriyo shaytaan ma soo galaayo aqriskaas maxaa laga waday adigina aqrisid miya caruurtaada inay aqriyaan miya qof kale maa kuu aqrin karo ma hal mar in la aqriyo miya cudka kor in loo qaada miya markii la aqrinaayo cd maa kuu aqrinaayo mise cajal mise youtube mise raadiya kuu aqrinaayo su-aalooyinkaas dhanaan rabna insha allah tacaala inaan ka jawaabno laakiin intaan su-aalooyinkaas ka jawaabin waxaan rabaa inaan kula wadaago fadaa'il ku soo aroortay suuraddan gaar ahaan dhowr xadiidaan sheegaa insha allah tacaala xadiidka koowaad abuu hurayra radi allahu canhu ayaa wariyey imaam muslimna wuu soo saaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa tajcaluu buyuutakum maqaabir ina ashaytaana yanfiru min albeyti aladii yuqra'u fiihi suurat albaqara war guryihiina ha ka dhigina qabri qabriga waa naqaanaa sooma meel madow waay guryihiina qabri ha ka dhigina oo suurat albaqara ku aqriya gurigii suurat albaqara lagu aqriyo shaytaanka wuu ka tagaa xadiidka labaadna أبي أمام الباهلي رضي الله عنه أيها وري إمام مسلمنا وصوصا رحمه الله تعالى نبي صلى الله عليه وسلم وحوي اقرأ سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة وصورة دان قيمها بضن سورة البقرة ليرا أقرست أقرست شديد بركة كوهي ليس خيرا كو إيمانا katagitaanka ka tagtid khasaaro unbaa kuu imaanayso si xoroola kasta ugu weyn hadduu yimaadani gurigii suuratilbaqara lagu aqriyo waxba kama taraayo xadiidka saddexaadna cabdullaahi bin mascuud radi allahu canhu ayaa soo saaray silsila saxiixa ku jira xadiidka waa saxiix rasuulka sala allahu aleyhi wasalam wuxuu leeyahay wax walba wuxuu leeyahay sanaama sanaama waxaa waa kuruska geelka meel u sarreysu leeyay wax walba meel u sarreysay leeyahay madax meel u koreyso oo la salaaxo ma jira sooma maqli jirin qur-aanka meesha u sarreysa suurat albaqara waaye rasuul sal alay slam wuxuu yihi marka qur-aanka meesha u sarreysa waa suurat albaqara gurigii suurat albaqara lagu aqrina shaytaanka wuu ka cararaa suuraddan fadaa'isheeda ma koobi karno saddexdan xadiid hadda aan sheegnay mise afarta xadiid aan sheegnay ayaan ku gaabsanaynaa insha allah wiiga soo socda balna suurat albaqara fadligeeda ayaa idin soo gelin doona hadduu ilaah yidhaahdo laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ka jawaabno su-aalooyinka hadaayoti isweydiinay su-aasha koowaad suurat albaqara hal mar in la aqriyo la dhameeya miya jawaabta waxaa waaye maya waa kala qeybqeybsan kartaa maalinba xisbiga aqrin kartaa maalinba jusa aqrin kartaa saa rabtidaa samayn kartaa in suuraddaas lagu aqriyo gurigaas unbaa loo baahan yahay maahayne hal maalin ama hal mar in lagu aqriyo ma ahan su-aasha labaad adiga inaa aqrisid maa waajibe mise dad kale kuu aqri karo adigina aqrisatida kuu fiican laakiin dad bannaa inaa kiisati culumo inaa kiisati ugu aqri waa dhihi kartaayo wax dhib ma lahan su-aasha saddexaad kor in loo aqriyo miya suurat albaqara mise qur-aan ahaan caadi ahaana loo aqrin karaa kor in loo aqriyo waajib ma ahan si tartiibo caadiya loo aqri karaa bismi illahi raxmaan raxiim alif laam miim saas caadiya loo aqri karaa kor in loo aqriyo qasab ma ahan insha allah su-aasha afaraad
YouTube-ka ama ajalka ama CD-ga ama raadiyo ina ku daartid misaga deyn kartaa ma dhigi kartaa guriga suuratul baqara igu socoto jawaabta waxaa sheekh ibn uthaymeen rahimahullahu ta'ala ayaa la weydiyay wuxuu yiri rasuul sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri qofkii aqri ma dhihin qofkii dhageysto dhaxay macnaheedu waxa waa ina aqrisatid ama lagugu aqriyo raadiyo ama YouTube ama ajal ama CD ama waxay noqotaba aqris ma dhageysi waayo laakiin qofka hadduusan aqoonin suuratul baqara uusan aqrisan karin qof aqristan uusan haysanin ama uu dad u aqriyo uu hayo qur'aanka inuu iska shito ma samayn karaa ha insha allah uu samayn karaa wax dhib ma lahan laakiin waxaa fiican inuu asiga aqristo sidii hore loo sheegay ugu dambeyntii walaalay ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayna shaytaanka inuu naga ilaaliyo naga xifdiyo guryaheena ka ilaaliyo shaytaanka iyo sixirka iyo isha iyo jinniga iyo dhib walbo آمين ده جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم سورة البقرة أقرص حدادا أقولين حتى براء إن شاء الله تعالى ولعلها كلنا أسي قد بها كفاء إيستان جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم مرة إني سوقي لدنا سورة البقرة فضلي لهذا بس بلنها إن شاء الله تعالى بارك الله فيكم إلى أنت سنت لا جارة ولا لهنك الأسي قد بيا كن عمل فلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله